مدحونا كوحينك الصومالي لان عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي ايا كاقيب قلي حسك مالينتا عذر كدلاغي ايريسكا نات كاستاكو دا بيشا ديسمبر لقحوس عالم كا مناسبة دين وحسوغة من قابية كوميشن كحكمينتا يداوين تي عذر كايريسكا هير قرن دوك لوح مناسبة دين كسو قيب قلي وسيرة كترسن حكومة دا دخاتير مسؤولين يحبنا كالدوان وغورينا الكاسو حكا دا اسماء فلون تي كوميشن كحكمينتا عذر كايريسكا عبد الشكور مؤمن ياغا اسمها وعي جلينتا يا كوميشن كاسين شير محي الدين يوسف ابراهيم يحبنا كلا بدنا نشوفو نمي اكو ديسمبر وجيدده لا قال لي هي قرنهان ايرو كلينا هي يا دنيادو وحي مانتها وقادتي وحاي تهي ان ان لو داغو مانتها وحا لا اسكو يمادا ان لو وينيو oo la xuso waxyeelada uu nagu hayo aafada HIV gu in loo duceeyo dadkii naga galaaftay ee naftooda ku waayay aafadaas ujeeddada marka laga leeyahay maalintan gaarka ah ee sida gaarka loo xusayo waxa kaliya ay tahay isku baraarujin cudurkan marka caalamiga noqday iyo in la isku booriyo xakamayntiis dadkan 2020ka isbaaritaankiisu aad buu yaraa dadka isbaare waxa lagu qiyaasay 2400 oo qof waxaa laga helay 419 oo u dhiganta 500 marka aan daatadii dib idin la xasuusiyo waxaad moodaa 2019kii ilaa 2020kii isbaaritaanku inuu aad u yaraa hase ahaatee percentka laga helay ay 5% ahayd marka قياس هانا دلكينا وحلقو قياسا إلا شنكون يا شن بقول غفين اللي نوليهن إن لا إيم كين تدوا دقاتنا وبقول كي وصدن that means بقول كي وتدواتن ولي اسمه أجا بارتان كاير درتنا ما صباح دونان وحن كل دي رجلنا صباحنا هل كده عالم كوا حويان global solidarity and shared responsibility من هو حويان إن مسؤولية لوضعاته عالم كأردن مدن ما نلاموتيه لتجعلنا كHIV AIDS كا سلو كل هالكاسو حكا شو حبين كم يدد كلنا العذر كاسي دد بدن بناي ويا كوميشن كي وشوعة ده كوميشن كي كانوا نمامنا iyaga maxay tahay dawici ay na tar karaan bana tara wayna tokoran bulshadeedu anigu jaar baan leey booyadii biya hata laygu dira waxa laygu dhaw galiina gabadha soo xanuusan saay isna dhankii saalkaas uu xaka hadlay wasiirka diinta oo qafta Soomaaliland Sheikh Khalil Abdullah Ahmed iyo Dr. Aadan xanuunadu runtii Ilaahay baa keenay subhanahu wa ta'ala sida uu ilaahay u qadaro musiibada kale een rasuulka rasuulbana saxsalama adab ayuu ino baray adabtu ino baray waxa kamida qofka dhibaateysan hadda dhibaato ku aragto inaad isagana u ducayso aad ducaysato oo tiraahdo alhamdulillah alladhi aafani mimma btalaka bihi wa faddalni ala kathiir mimman khalaqa tafdila een ilaahay waxan kaaga mahadcelinaya inaad ilaahay iga badbaadisay in musibada amba ibtilada ku dhacday walaalkay oo aad in badan iga kor yeeshay dad badan oo muslimiina rasuulku wuxuu xiri salaasa la hadiskaas haddii qofku yiraahdo ilaahay subxaanahu ta'aala uu ka kor yeela dhibta ku dhacday hadii aynu marka golahan ku fadhino ilaa 100 qof shan kamida inantii halkan timid oo kaliya maahe ee idu is ogeyd inay xanuunka qabto shan ama afar kale oo dhex fadhiya ayaa laga yaabaa inay ku jiraan ilaahay ma keeno una saadin maayo laakiin 100kiiba shan hadii ay tahay 100kiiba shan qof ayaa laga yaabaa ugu dambeyn halkaas waxa ka hadlay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seyli wadar wax ma qaban karno qof wax ma qaban karno waxaan wax u qaban karnaa inagoo wadara inagu wada jirnaa ayaynu wax ka qaban karnaa dhibaatada
ay walaashay naga in soo joogsatay iyo inta kale la midka ay qabaan waxaan isku sheegay in ognahay xanuun kale oo xanuunadu ka mid yahay xanuun hawada raaciye maaha Ismaan Ahmed Ismaan Sab TV Hargeysa